deegaanka xayira oo hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa fiid awl hore ay soo gaareen waftigii xisbiga kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka ahaa bulshadaas ayaa si ballaaran jiidaha ugu qaabilay xisbigan kulmiye taariikhda Muuse cirreena kala tan weeyaale mala toban jirkiyo ka dhashaan toos u garanayne toddobaatankii ruux xogaa toostayna gaali iyo tala qabeenadu wadani uba tiraabaan warninkii baarlamaanka isu tagay toosin kari waaye toddobaatanka ruux ninkay diiday taladiis kulmiyan kursiga kula tartami tororog weeyaale taageero Muuse xisbiga bulshada shacabkeen madax dhaqameed wax garad siyaasiyiin xildhibaano iyo dhalinyaro reer xayira ah ayaa sheegay in bulshadani ay codkooda mar labaad ku dooran doonaan xisbiga kulmiye iyo murashaxa jagada madax waxaanu ka abaal gudaynaa doorashadii siilaayo axmed maxamed maxamuud sacad muuse doortay yaanu ka abaal guday isagaa ka abaal guday marka horena wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi inaanu soo dhawaynayno xisbiga kulmiye una helannahay una ololaynayno waxay ka muuqataa soo baxayaga waa naga go'an tahay waxaanu doonannaa inaanu Muuse maanta soo saarno maantana diyaar baanu guddoomiye waad aragtaa maaha soo dhawayna codkoodana way ku siinayaan haddaanu reer xayira aanu nahay ama degmada Qoryaale inaanu ka bareedno taageeradaada hiliyo hooba insha allahu tacaala aanu ku saari doono kursiga dalka ugu sareeya insha allahu tacaala soo salaamaha ku soo dhawow baanu kuleenahay reer xayirana waxaan leeyahay wax garadkeedii odayaasheedii haweenkii dhalinyaradaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhawaynta aad soo dhawayseen waftigan waana inoo sharaf aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi aroo ku hadlaya ma yaa waftigii ka xisbigaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa jazaakumullahu khayr halkan xayira maanta waxaad abaabulkiina iyo dareenka u bixinayo dadaalkiina iyo hawshan backgroundka waxa yacni waxa ka dambeeya halka soo kiciya aad iyo aad baan u garanaa waalidka gudoonaa heelka iyo taageerada iyo bareerka iyo dagaalka ku jirsaan siduu yahay baanu u garanay waana ku mahadsan tihiin waxaana u heeraysay qarankii iyo xisbigii aasaasteen ee ku tacabteen ee xooggiisa lahaydeen ee ilaa cid waliba waxa ay dhisto mashruuc dhisto ama shirkada dhisto ama buugga qolo qofayba isagaa daashada marka kulmiyo inay Togdheer ilaalinayso ilaahayna wegi aad loo wegiyo.